السلام عليكم. وحنا هاي قبر ولا شينا او اذن كباهن وانا يوحي قلن وحي دي سو قد بن روا قصي قد عدي سنو ينكو هره سيدة تنعي يود عدي سيدة حسنة كهره عني و جامع دا سنة قدن بمرايو اي قصدني ود عدي جامع دي وحجري ولان اصحابهين ان اهد اسكو قدارين ardayda kale tan uu iga xigay waan isku dheereen wiil aadan isku fiicanaan ahayn maalintii u dambeysay aan jaamacad soo xirinay ay waxay dhacday waa la dabaal degayay jaamacadii cid kasto yani friends kasto gees ay u dabaal degayeen dadan bay u dabaal degayeen aniga wiilkana friends aan ahayn asxaab aan ahayn maalinta xafadan isku soo aaday ee wandaalna guriga makaan istiimaaday soo waxay wuxuu dhahay halkee aaday xaafadan aadaan dhahay soo xudhay inaan dabaal degano soo ma jirto muy waxaan dhahay wandaalanahay waan iska yar seexani ee beri safaraan ahay waxaan u jeedaa reerkii xaafadan u socdaa aan muddo ka maqnaa soo haye wuxuu dhahay waan ku imaanay cabitaan iyo waxaan soo gaday xaafadan iskaga dabaal degaynaa ayaan ilaan wiilku waa wiilan aaminsan hayo ahaa ee asxaabaan ahayn waxaan dhahay haye waayahay bal iima xaafadda markaad soo gaartay soo daqiiqadooyin kadib wuu imaaday wuu soo waxay waan u yeeray gurigiiu soo galay maasha allah sida caadada ahayd waan soo dhaweeyey guriga keligayaan joogay markaan reerkii ila degnaa guriga kala maqnaayeen markaas soo dhaweeyey wiilkii aanay xumaan kama filanayn ilaa wiilka asxaabaan ahayn muddo sanooyin dhan kolkan soo dhaweeyey ilaan cabitaankii aan cabnay waan iska damaashaadnay qofka bini aadankana damac uu jiraa dhalinyarada intooda badan qofku waa damci kartaa qofka adigoo asxaabtihiin waa damci kartaa ilaan wii damcay wiilkaan asxaabnahay laakiin se anigoo fiirinayo damciisa wuu fulin waayey wuxuu dam cabitaankii ayuu wax igu daray wuu banaanka kada imaanayay cabitaankii maraan cabay waxay ugu dambeysay anigoo qoslayno oo sheekaysanayno iska faraxsan amiir igu dambeysay saacadooyin kadib ayaan soo kacay soo miyir laabtay kan soo indhaa kala furay waxaan soo kacay anigoo marya dhan qabin oo qaaban oo sariirta saaran waan yaabay maxaa kugu dhacayaan isdhahay wallaahi waxaana filanayn inaan meesha ka helay horto waan kacay anigoo xanuun badan ihaayaan kacay waan kacay gurigiiyaan fiiriyey albaabihii way furan yihiin wiyaan baaray wiilkii waan u waayay war heblow heblow waan dhahay iisana waa tagaybo markiiba buu tagay wiilkii waan damcay qolkiiyo ku laabtay wal waan wacay telefoonkiisa waa xiran yahay alindha waan yaabay taladii yar waxaan u sheegtaan garan waaye waan iska aamusay waan iska asturay ceebta meesha markaa taalay wallaahi waan iska aamusay xaafadii baan soo aaday galabtiiba waan soo baxay digadan soo goostay meesha waxaan ka joogo maba jiraba soomaahan soo waxaan damcay inaan reerkeena u bandhigo misena way ila ahaan weysay waayo wax iga qaadanaya ma jirto idhahaayo qof weyn baa taynayaa wax saa kugu samayn kara ma lahay qof kasta idhahaya hadaan dhaho fikirkayga hadaan dhiibto waxay igu dhacay waan iska qarsaday waxay igu dhacay waa iska soo laabtay xaafadii maalin maalimaha kamid ah ayaan magaaladii reerkeena degnaayeen waxaan kala kulmay waxaan la kulmay wiil dhalinyara maasha allah waan isbaranay magaaladii aan isku baranay maalin maalimaha kamid ah waan bartay waan xiriirnay nambaraan kala qaadanay ada dhowr cishan xiriirinay waan isfahannay ee xiriir isoo bandhigtay wiilkii xiriirkiisa waan aqbalay maasha allah waan isjeclaanay si xaddaafaan isku jeclaanay sida caadada tahay qofka markuu xiriir idinka dhexeeyo
wax kasta waa isku sheegatiin, yacni waad u sheegani waxa qalbigaada ku jiro u sheegi. Hadduu dhibaato ku haysato iyo haddii farax ku haysato, labadaba u sheeganaysaa. Qofkii markaan aan wada socnay lamaanahayga ahaa waan u sheegay. Saani saan ay qabsatay muddo laga joogo 8 bilood ayaa saanay qabsatay. Nolosheeda sidaas ayaa tahay. Miy ugu raacsan tahay, miy ugu jeceshahay, mise wadada iga tegaysaa? Waan dhahay mayuu dhahay waan ku jeclahay aniga. Wiilkii aan sheekaysanaynayna markaas wuxuu ka yimaaday qurbaha, wiil waddanka jooga ma ahayn. Soo qof waaye aragu ahaa oo iga weynu ahaa oo iga khibrad badan u ahaa, waayo ana dhibka igu dhacay banaan cidla igama tegin, wuu igu qaatay sidaan ahay. Mas muddo laga joogo sanad waan wada soconay, waan isjeclaanay si xad dhaafe. Mar allaalo markuu idhaho xafadiina ma u bandhig arrinkeena inaan ku guursadaan rabaa. Mar allaalo aan dhaho xafadiina u sheeg hooyaday mise reerkeena aan oola tago, aan dhaho aan u bandhigtid haddana waxba yar celini. Marka iigu dambeysay aan go-aansaday inaan reerkeena u sheego, maalin galabe aan u tagay reerkeena hooyo, aan dhahay waxaa jirto inaan aan wada socono oo rabo inuu iguursado ee sida u aragtaa. Kolkaasay tiri, naa wiilkii reer heblo ahaa ayaaba kusoo doonaya kugu daraayay ee ninka kale ah wadatid maxay tahay? Kasaxandhe hooyo, inaan wiilan aqaanin sideen u guursadaa, siduu ii guursadaa mana sheekaysanine. Qofka aan sheekaystaan ku keenayay ma ii guurinaysaa? Markaasay tiri, maya yaan ka maqlen waxaas, hawaar iyo ducumidaa dooranaysaa. Wiilka reer heblo ayaad guursanaysaa ee iska daa kan kale warkiisa, nin qurbo jira ma rabaane. Ilaa xogteeda way sii haysay ee gabdhii walaalihii u sheegeen. Markaasa waxaan dhahay, aniga wiilka ma rabo hooya. Waxay dhahday, ama ducaa qaadanay ama hawaar baad qaadanay. Anigoo fiirinayo, anigoo jecel ducadii hooyaday oo marna aan ka gabanaynin, aan jeclahay inay ii duceyso har iyo haween, misena fiirinayo sharaf darada ii imaanayso? Waayo wiilka igu darayso warka mahayo arrinkii igu dhacay aniga. Maanta haddaan ogolaado guurkiisa, waxaan ogahay uu ii arko inaan gabar ahayn, aan sidan ahay. Wuu soo furayaa reerkeena uu imaanay, gabadhaad siiseen gabar ma ahan uu yidhi, sida dhaqanka tahay gabadha. Marna anigoo iska ilaalinayo inkaarti hooyaday yare waalidkayga oo sharafteeda dhowraayo ninka aan jeclahay, aan dhaho waan guursanayaa, waayo asaga sharafteeda wuu aqaanaa, wuu ka warhayaa xogteeda oo waxa igu dhacay wuu ka warhayaa, si kastuu igu qaabilsan yahay. Bal waxaa asxaabay waxay igula talin laheedeen ii sheega, bal waxay dhihi laheedeen, ducada waalidkaada qaado oo sharaftaada banaanka soo dheg, sharaf la-aantaada yacni waxay igu dhacay waa taqaaniine, mise inkaarta waalidkaada qaado oo sharaftaadana dabool. Bal midkii idinla fiican ila soo socodsiiya, waan talada iga wareertay ii taliyaba. Waad mahadsantihiin asxaabo.